aaga dhaqaalaha iyo kan qarfoofka iyo waxa dhan dacwadihii markii oo la gudbiyey oo Soomaaliya ay gudbisatay Kenya iyadoo waxay soo gudbisay qoraal kale marka Kenya waxay ku dooday laba arrimood midda koowaad saddex arrimood ku dooday midda koowaad waxay tiri xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeya waa calaamadeysan yahay oo uma baahna in la calaamadeeyo oo 1979 iyo 2005 ayaan waxaan sameynay qoraallo Soomaaliyana aamusnaan ay ku aqbashay maxkamaddu markay arrinkaas dhageysatay qaybtaas hore way diiday Kenya doodeedii oo tusaale ahaan waxaa ka hor imaanaya la yiri sharciyo xataa sharci ay 1972 soo saaratay sharci 1989 ay soo saartay Soomaaliya sharciyadeedii oo 89 iyo 2005 iyo markii la gudub 2009 markii la gudubsanayay dhulka ka dambeeya ee qalfood badeedka iyo heshiiskii oo isafgaradka ah oo la yiri hadii dhulkiisa idin calaamaysan yahay heshiis ma wala gasheen oo la leeyahay aan heshiino marka horta doodaas Kenya waa la diiday tan labaadna waxay tahay oo Kenya waxay ku dooday hadii la yiraahdo maxkamaddu tiraahdo ma calaamaysna xuduud badeedka annaga iyo Soomaaliya noo dhaxeeya waxaan rabnaa in lagu calaameeyo marka laynkan oo parallelka yiraahdaan oo la sinan barta oo xuduudda labada dal iska galaan oo ay doodaas iyaduna keentay taasna maxkamaddu iyadana way ku diiday oo waxay tiri macna qaabkaas maxkamaddu uma sameynayso Soomaaliya ayaa waxay codsatay in lagu xadeeyo qaab maxkamaddu ay isticmaali jirtay oo ah nidaam saddex talaabo ah oo ah marka koowaad laynku meel gaar ah in la jeexo oo medium line la yiraahdo ka bacdi la fiiriyo in laynkaas ay jiraan xaalado oo qasbaya in wax laga bedelo ama adjustment lagu sameeyo oo la qaluuciyo maxaa la yiraahdaa taas ay fiirinayso ay yiraahdeen Kenya marka waxay soo sheegatay waxay tiri laynkaas in la qaluuciyo oo adjustment lagu sameeyo ayaan rabnaa iyagoo 5 sababood sheegay macna sababta koowaad ay yiraahdeen waxay yiraahdeen waa xaaladda oo maxaa la yiraahdaa sida oo looga dhaqmo gobolka macna Tanzania iyo iyaga iyo wadamada nidaamkan parallelkan aan ku xadiisan jirnay waxay kaloo sheegeen maxkamaddu way diiday oo doodaas waxay kaloo yiraahdeen arrimo ammaan ayaa jira oo tusaale ahaan dhulkaas dhibaato ayaa ammaan ka imaanaysa maxkamaddu iyaduna doodaas way diiday oo waxay tiri xaaladda Soomaaliya ma ahan xaalad oo joogto ah oo ay hadda ku jirto tan kalena maxkamaddu waxay tiri xataa ammaan darrada dhulka ka jirta badda ma soo gaarayso midda kalena waxay yiraahdeen labada wadan dhaqankoodii ay waqtiga dheer ay dhulkaas ay u tixgelinayeen darteed in loo xariiqa loo qaluuciyo maxkamaddu doodaasna way ka diiday marka waxay tan dambe oo ah waxay yiraahdeen waxay naga goynaysaa dhulkii badda ayaa naga soo xirmaya hadii oo nidaamkan oo laynkaas la raaco iyada oo aan qalooc lagu sameeynin ama adjustment lagu sameeynin maxkamadda markii la fiiriyo labada dal dhulka waxaa la fiiriyaa marka inta oo xeebta dhulka dhan lama fiirinayo labada dal waxaa la fiirinaya waxay ugu yeeraan relevant oo coast inta oo muhiimka ah macna tusaale ahaan Soomaaliya waxay yiraahdeen oo kale meesha xuduudka Kenya ilaa Cadale oo la yiri waa 711 kilomitir Kenyatigana waxa la yiri iyagana waxa uu ah maxaa la yiraahdaa 511 iyagana ay noqonaysaa xeebta u ah maxkamadii markii arrintii oo dhan oo la isku duuduubay qaybtaas u dambeeya waxay yiraahdeen anagoo raacayna hadda ka hor maxkamad oo dhexdhexaadina oo tribunalka oo Guinea Bissau oo kale go'aan ay hore u sameysay in macnaha adjustment lagu sameeyo oo laynkii dhinaca waqooyiga loo qaluuciyo taas marka waxay noqotay in laynkii oo tooska ahaa laha in la qaluuciyo oo dhulkii cabirkii Soomaaliya qaabkii ay u rabtay in loogu xadeeyo in qayb qaabkaas looga soo qaluuciyo marka ay xoogaa dhinacaas Kenya ka soo aado
waatay maxkamaddu laakiin waxaa dooda soomaaliya oo ahayd in sida aad sheegtay lagu saleeyo xadka waxaa jira dhul laga soo reebay soomaaliya oo siday u rabtay aan u noqon marka maxkamaddu maxay ku salaysaa arrintaas maxkamadda macnaa waxay yidhaahdeen horta waddan markuu tusaale ahaan waxay isku qabteen soomaaliya kenya iyo tanzania waxay yidhahdeen markii la fiiriyo dhulka xeebta soomaaliya iyo kenya ma ahan arrin oo keenaysa in la sameeyo maxaa la yidhahdaa qaloocintaas ama faragel maxaa la yidhahdaa in adjustmentiga la sameeyo laakiin waxay yidhahdeen sida oo guinea iyo guinea bissaw iyo hadda ka hor dhacday macnaa waa in oo dhulka dhan la isku fiiriyo siduu noqonayo dhulka dhan siduu noqonayo markii la fiiriyana macnaa waxay yidhaahdeen maxkamadda horey bay u samaysay qaabkaas macnaha marka in oo qaabkaas loo qolo ani waxay ila tahay in ay tahay nidaam la rabo in lagu abuuro maxaa la dhihi jiray labada wadanba qaab lagu qancinayo oo tusaale ahaan soomaaliya hadda doodeedii oo intii badneed waa laga aqbalay haddii la fiiriyana markii laga soo tago heshiiskii oo ka dhexeeyey ingiriiska iyo talyaaniga oo ay berigii hore galeen 1927 inay taa umalaynaa heshiiskii galeen markii laga soo tago macnaa badda si oo qaanuun ahaana ma u calaamaysneen 1927 iyo 1933 heshiisyo ingiriiska iyo ay galeen iyo talyaaniga labadii dalo oo dalalka gumaysanayay macnaa marka aniga waxay ila tahay in ay tahay in qaab oon labada dalba waddankaana inuusan ka xirmin soomaaliyana macnaha qaabkii dooda u waday inta badan ay heshay macnaa waa qaab uun marka siyaasad oo ah in la yidhaahdo labadiina waa guulaysateen macnaa laakiin hadda haddii la fiiriyo dooda siday u socotay soomaaliya oo ah dal dagaal ka socday oo iska tabar yar oo kenya oo waddan iyagoo dhibaata gaarin oo dhisnaa oo isdhehaysay waxaa laga yaabaa soomaaliya dhinacan qaabka u cabirateen marsiista macnaa inayna u soconin soomaaliyana ay think inay tala fiican ahayd in maxkamadda la geeyo kiiska oo arrinkan si sax loo kala maxaa la yidhahdaa haddaad adiga tabaraada wax awood hadda aada haynin nidaamkaas caalamiga la isticmaalo nidaamkii marka wuxuu noqday nidaam oo qaabca oo sharci ah hadda baddi ay ku xadaysan tahay oon qofna kusoo xadgudbi karin sida hadda aan kolba maabkana si fiican u fiiri doona uma fiirin qaybihii shidaalka hadda oo laysku haystana inta badan 5 ay ahaayeen umaleyna 4 iyo bar ay ahaayeen inta oo soo gelaysa dhulkan oo maxkamaddu ay kiiskeeda qaadaysay 4.25 miya ma aqaan dhinaca Soomaaliya soo martay laakiin taas hadda ma hubo inaan si fiican maabka u sii fiiriyo oo dad maabka akhriiqan ay si fiican u fiiriyaan waaye markii la isku wada duubo aniga waxay ila tahay maxkamaddu un qaab waxay raadisay cadaaladiina dhinac ka ah dhinacii kalena la rabo in labada wadanba nidaam oo ay ku wada joogi karaan loo abuuro xaalad go-aankan maxkamaddu arrimaha shidaalka soo hadal qaaday iyo kalluumaysiga ma saameynaya kalluumaysiga horta kenya waxay ku dooday macnaha inta soomaaliya hadda loo xukumiyey kenya hadda doodaheeda ahayd ayaa waxaa ku jirtay dooda ay ku doodeyso headlineka in la qalloociya waxaa ku jirtay kalluumaysatadeedu ma helayaan meel ay ka kalluumaystaan laakiin maxkamaddu way ku diiday oo waxay tiri inta badan meelaha ay ka kalluumaystaan waa areadan Lamu iyo meelaha la isku haysto maba gaaraanba macnaha marka areada hadda xariiqa la qalloociyey inta oo kenya dhinaceeda aaday macnaa wixii ku jira waxaa yeelanaa markaas kenya yeelana annagana intayada kale aan yeelanaynaa macnaa marka labada soomaaliya tusaale ahaan xeebteeda aada u weyn laakiin waxaa la fiiriya saan ku dhahayay macnaha qaybta muhiimka ah waxyaalaha oo relevant oo coast ay yidhahdaan macnaa dhinaca adale ilaa iyo xuduudka laga bilaabay iyagana dhinacan ilaa iyo Tanzania laga fiiriyay waa tahay ani marka waxay ila tahay waa un go-aan labada wadanba ay ku qanci karaan oo tusaale ahaan Soomaaliya ay guul ku sheegan karto maadaama hadda ay dhulkeedii soo xaqiiqsatay macnaa kenyana ay dhihi karto war waxbaan qayba annagana waxbaana la siiyey oo macnaha waa qaabkaas ku jiro labadii wadanna macnaha maadaama ay iskala guureen darsiyiinna ay qaabkaas ku wada noolaan karaan